madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hoggaaminayay ayaa gaaray waddanka Suudaanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaadkii rasmiga ah ee uu ka helay waddankaasi madaxweynuhu maanta uga safray Imaaraadka Carabta waxaana madaxweynaha si meeqaam sare ah loogu qaabilay madaarka Albert Airport ee magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Suudaanka Imaaraadka Carabta waxaana waftiga madaxweynaha halkaasii ku soo dhaweeyay wasiirka cadaaladda Imaaraadka Sultan bin Said iyo suuriyiin ka tirsan dawladda Imaaraadka madaxweynaha iyo waftigiisu waxay maalmaha soo socda gudigeli doonaan kulamo rasmi ah kulamadaasi oo ay la qaadan doonaan masuuliyiinta sarsare ee dawladda Imaaraadka Carab meeqaamkaasi lagu qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisa ayaa ah mid qiimihiisa leh oo ku turjumaya xiriirka wanaagsan ee horumarka laga gaaray ee dhidibada loogu taagayo arrimaha la xiriira ganacsiga arrimaha bulshada iyo dhinacyada siyaasadda ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyayna waa ay ka wada shaqeynayeen labada dal waxaana la filayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu maalmaha soo socda uu ku sugnado waddankaasi isagoo la kulmi doona mas'uuliyiinta ugu sarsareeya waddanka Suudaanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hoggaaminayay ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dawladda Imaaraadka waxaana madaxweynaha markii uu gaaray magaalada Abu Dhabi si meeqaam sare ugu qaabilay madaarka mas'uuliyiinka socda dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta waxaa kulamo la qaadan doona mas'uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta mudane Jaamac Maxamuud Ciqaal wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta mudane Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska mudane Maxamed Xasan Saad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta Hamse Cham Hussein Hamse Awowo Star TV Hargeysa.